بسم الله الرحمن الرحيم. سال الصعوتو زكريا مانت مدحبينها وكي يميد مقالة مقدشو عاصمة وطن في الصوماليا سوغو او يميد مقالة تساوبة انو كقيب قلو شركة مدوغة افريكا عاونا وحا هلكم كصوب وغضي سفيرة دا جامعة دا عربتا وكاكو من الاسدي طبان سفير يو سيرا اي كجران نوحانو وي مادين سالان يكلا ورقادشو هلكاسو مدحبينو كقابلين وغو رمينا ودنكا اي دروفا هاد ومرأيو isoo arin badan kala hadlay iyo si u garab istaageen Soomaaliya markay soo baxday arintii khilaafaadka ay kala dhaxay Soomaaliya iyo Itoobiya bayaankii ka soo baxay jaamacadda Carabta oo aad u garab istaageen Soomaaliya sidoo kale wuxuu mahadceliyay dadaal badan ay wadaan oo ay ku garab istaageen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya madaxweynaha uu hormuudka ka yahay waxa lagu soo qaaday marka guddi kamida oo la yiraahdo guddiga soo qaban qaabiya wadamada Afrika uga qayb galaya busushinada adduunka sida UN-ta iyo wixii la mid ah waxaana ku guuleysatay Soomaaliya in ay loo doorto oo midowga Afrika isku wada raacaan in ay Soomaaliya loo doortay inay ku matasho Afrika xubin kamida golaha amniga iyo nabadgelyada midowga Afrika u qaabilsanaan doona UN-ta. Ogeysiis, ogeysiis. Waxa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka daneynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1. Binary Options oo ah koorso aad ku baran doontaan Digital Training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa Forex. Qaybtiisa Binary Options waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato. 2. Maadooyinka cilmiga Scientific Subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3. Luqadaha sida English, Kiswahili iyo Arabic ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4. Barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuq Bacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefannada iyo emailada shaashada ku qoran. Bishaar, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.